أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوالة ورك سبحانمي أعلن سيدة ميديا وسبحانمي سبديا خوضة بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي رئيس الوزارة كوحيقين كدالك مهدي قولي دا قدر أو رالي قلين سيي رئيس الوزارة روبلي يبيل وين تهبر قدير لابوكن لابي لواتن كو حالو جوغا مهدي قولي دو رالي قلين يا أما الدفاع يا رئيس الوزارة روبلي يا عبد حاشي عبد الله او روبلا وير ريا رئيس الوزراء كحيينك دلك مهدي محمد قوليد قدر ايا غرب استاغ حوغ له موجي رئيس الوزراء روبلا كدب ايفنتي كسو يرتي سياسيينتي وحغرت كسو جيدا غوبلده وقوي سوماليلان وحانا كميد اها عبد حاشي عبد الله بقربور مدو قدومي عبد حاشي سنتر عبد اسماعيل سمتر بقربور مدو اي حلبان ماريه او شر جرايد كو قبتي هويغا عبد حاشي عبد الله ومقدش كدغن يحي ايا شيغي ان رئيس الوزارة روبلة ايو حبنا بيشي ساهي اي بوبا يان كراس تبار لبان كيرير وقويغا حسي ايش مهدي قولد او حالي حدلي ايا شيغي ان وحي كدعي قوليغا عبدي حاشي اي سندقن صوماليات اهين وحاو شيغي ان هدل كيمان تا اوقف وين كو اها رئيس الوزارة روبلة ايو حبنا هي كالي اي لو جيدي ايساقو شيغي ان بيلا هدل وقوي اي امد احباناني هين دوراشد كراس تودا سيدو كلا مهدي قوليد ايا شيغي ان اي ديگي دونان قوغل اي كو حال مارين دونان بيش رئيس الوزارها دقن كا اد ايان ان نقان وحي ماان تا دقن في عان ما اهين ايو مركلا يري رئيس الوزارة كوحيغين كدالك او فافاهين كبيحي اي دور كا او رئيس الوزارة روبلا كلي ياي دوراشد كراس ترير وقويغا ايا شيغي ان دور نقالي او آن لوغا مارمين او كولي يهي حفيزك روبلي بالسا او سنكو فرقلين هنان كلو مامولا يو دورشد كراستا سيكستوها اهاتي عبدي حاشي بقربور مدو اي رقي ميش جوغي ايا دكت ديگا او داري رئيس الوزارة محمد حسين روبلي اسلامر كاسين اكو اي ديي ان او كراستو دبوب حوغن كو هايو فرماجو ايو كد داري ايي ليهين دينا عكلا فافاهين ديرادا هيا ياكا صوبح يا هولغا لقر شايسان او حالي عيدة مدى امانكا غارهان كوا بوليس كايكا سميين قيبا كمي داي مقالة دا مقدشو هولغا لكا ايا وحاسي غارهي لوغو فولي يدك مدى دركين لي وحينا عيدة مدى قوري قوري او بارين حافظة هدك مدى سي تليكو حيجين كا قيبتا قلبيكا عيدة مدى بوليس كا بشير درقان او كمي دها سراكيشي هوركا ايي هولغا لكا ايا شيغي اني غانتاكو صو ديجين هوب غاديد ايا دد ايدي سنيال اها بشير ايا حسي ان اي ديبك فافاهين دونان انتا اوليق ياهي هوبك ايا دادك اي سو قبتين مركا اي سو دمادان باريتان ندا اي هاتان ودان سراكيش اللامها امانكا سيدوك الوحو انتاسي كود داري ان اي سي ودي دونان هول قلدك سعودة دقموين كدعا قلبيتك غار اهان ودي جير داركين لي ايا كحدا اي قبلك بنادير ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka si looga hortago falalka amni darrada ah ee ka dhacaya gudaha caasimadda Soomaaliya muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dawladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka socda Muqdisho oo ay ka dhacayeen weeraro qaraxyo ah iyo dilal qorsheysan arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya taas oo keentay in dawladda ay xoogga saarto doorashooyinka dalka maalmihii la soo dhaafay qaraxyo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo odayaal aan ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media xog xasaasi ah boqorbuur mudow Cabdi Xaanshi iyo reer Waqooyiga oo ka baxay doorashada isla markaasina dhagta dhiga u diray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa nin siyaasadda aan waxba ka aqoonin waxa uu iminka ka daray dhawaane maxamed abdullahi farmaajo boqor usmaan oo maxamuud buur mudow iyo gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi abdullahi oo ay hareere joogan inta badan siyaasiinta gobolada waqooyi ee soomaaliland ayaa shaaciyay in gabi ahaanba ay ka baxeen doorashada dalka ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayay ku eedeeyeen in uu si qaldan u maamulayo doorashada iyada oo aan lagala tashan isla markaasina uu ku takrifalayo awooddiisa oo u boobayo kuraastooda sida ay sheegeen boqorbuur madow ayaa bahdilay qaabka ay doorashada u socotay isla markaasina sheegay in xafiiska roble isku bedelay suuqa cabdulla shideeye waxay sheegeen in kuraasta uu saaka soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee sid aysan waxba ka ogeyn isla markaasina ay iska wataan gudoomiyaha iyo ra'iisul wasaare roble doorashadu waxay noogu socotay si habsami leh oo waxa aan iskula eegi jirnay sida ay beeshu xildhibaanadeeda u soo dooranayso maalmahani dambe waxaa dhacday in waxyaabihii aan u gudbinay beel ahaan uu wax isdaba weydaariyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu yiri boqor cusmaan oo maxamuud buur madow waxa uu cadeynaynaa cid walba in aan doorashadii faraha kala baxayno oo uu maamulayo ra'iisul wasaaraha oo aan lahayn hanaan dawladeed oo sharfan
waxaa intaasi ku sii daray in ra'iisul wasaaraha ay ugu dacwoodeen beeshiisa hase yeeshee ay cidba wax ka dhageysan weyday cabashada ay ka qabeen Roble iyo xafiiskiisa oo ay ku eedeeyeen boobka doorashada gobollada waqooyi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa isaguna ku baaqay in la joojiyo jadwalka doorashada reer waqooyiga ee la soo saaray, isla markaasina ay ka muhiimsan tahay in doorashada loo qabto si la isla ogol yahay. Illaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo ku aadan eedeynta loo jeediyey, waxayna arrintan imaanaysaa xilli uu kal hore Roble ugu eedeeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday dhowaane kalitaliye Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Roble iminka reer waqooyi waxa ay ku eedeeyeen rag beeshiisa oo habar gidir ah ayuu geesaha iska dhigay, isla markaasina boob cad ayay hayaan. Dhinaca kale, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah senatarada dooran ee aqalka sare ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay hannaanka ay ku socoto doorashada isaga oo ra'iisul wasaare Roble dhagta dhiigga u daray. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu Roble ku sifeeyey shaqsi ka daran madaxweynihii hore dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo hore loogu haystay boobka doorashada, maadaama uu shaqsiyaad gaar ah u boobayo doorashada. Sida uu sheegay, Soomaaliya waxay madaxa la gashay 4.5, sidaas ayay ku socotay. Nin madaxweyne ahaa ayaa ku soo dul degay oo damcay inuu beelaha oo dhan samaysto, ayadoo taasi lala yaaban yahay ayaa laga qabtay. Haddana waxaa loo dhiibay ra'iisul wasaaraha, asagii ayaa ka sii daray Farmaajo. Cabdi Ismaaciil Samatar oo sii hadlaya ayaa yidhi ninkii wuxuu noqday Roble kudka guur oo qanji u guur, wuxuuna doonayaa in uu boobo doorashada oo cid gaar ahi uu wato u boobo. 4 dhalinyaro ah oo aan aqoon iyo waayo aragnimo lahayn ayuu meesha dhigtay. Waxa uu intaasi ku sii daray in shaqaalaha xafiiska ay maamulayaan odayaasha wax dooranaysa ayada oo kuwa aan loo meerin karin meesha laga saarayo, annagoo la yaaban siyaasiyiintii caabuqa 19 madaxtooyada laga qorsheeyey. Waxaa yimid mid cusub oo Micron, caabuqa 19 oo ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday oo Micron, ayuu yidhi. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa qaadacay doorashada golaha shacabka kadib markii ay sheegeen in Roble boob qaawan ku hayo kuraasta gobollada waqooyi. Dhinaca kale, xarunta idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waxaa maanta weeraray ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Ciidamada ayaa gudaha u galay xarunta ay magaalada Beledweyne ku leedahay idaacadda Hiiraan Weyn, waxa ayna hawada ka saareen idaacadda oo xilligaasi si toosa hawada ugu jirtay. Waxa ayna xireen dhammaan shaqaalihii warbaahinta ka shaqaynaysay. Maamulka raadiyo Hiiraan Weyn ayaa sheegay in ciidamada weeraray xarunta warbaahinta aysan u sheegin sababta loo soo weeraray warbaahinta, isla markaasina shaqaalihii gabi ahaanba xabsiga loo taxaabay. Alan sidaha miidiya dadka caashaqo jecel ah, codka ay dadweynuhu dhigaan kuma cayaaraane, fariimaha culculus ee bulshada way cirbixiyaane. Qof cabburay afkiisa haddii uu ku cilbaxayo, qof cabburay afkiisa haddii uu ku cilbaxayo, kama caajisan waxay dhigaan meel cajiib badane. Wargeysyada caroodiya ma ahan qaab cunsuriyeede. Calankii dalkeennaysitaan oo shacbigu ku ictiraafeene, calankii dalkeennaysitaan oo shacbigu ku ictiraafeene, cidna kama baqaano runtay u candiyayaane. Waa curad wargeysyada dhammaan la ictiraafay. Calan sidee Allah ayuu ka yeel meel cirroob helaya oon cudur lahayn iyo colaad, oon cudur lahayn iyo colaad una caawiyey oo lagu caweeyaa dalku caafimaad qaba, oo lagu caweeyaa dalku caafimaad qaba. Dhageystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.